بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسن دغيستيال halkan waa idaacada kulmiye qodobada wararka maanta aan idin hayno waxa ugu waaweyn xilibanada labada aqal oo maanta bilaabay dooda wax ka bedelka dastuurka dalka gudiga madaxa banaan ee dastuurka oo sheegay in heshiisyadii ay gaareen madaxda wada tashiga qaranka ay u bedeleen luqad dastuuriya si loo meel mariyo xubna ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay in lagu soo qabtay howlgal ciidanka dawladda iyo kuwa admis ay ka sameeyeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Buulabarde ee gobolka Hiiraan. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in dhawaan ciidanka dawladda ay dib ugu laabanayaan deegaanada Shabeello iyo Caad oo horay loo faaruujiyay. Dhisma maanta lagu bilaabay buundada Qoryooley oo muddo 3 jeer ah ay qirxiyeen ururka Al-Shabaab. maamulka galmudug oo weli baadi goob ugu jira maleeshiya dad rayid ah ku dilay deegaanada dhaca gobolkaasi galgaduud Israa'iil oo bilowday beegsiga falastiiniyiinta u barakacay koonfurta magaalada Gaza iyo xoghayaha difaaca Mareykanka oo markale isbitaal la dhigay markale duhur wanaagsan waa isniin taariikhdan waxay ku beegan tahay 12ka bisha 2aad ee Febraayo sanadkan waa 2024 warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur wadajirna waxa halkan uga akhrinaya Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahin iyo anigu Ifraax Axmed Xuseen ee ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan isqabqabsi siyaasadeed kadib xildhibaanada labada golaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay u bilaabeen ka doodista wax ka bedelka dastuurka dalka iyadoona gudiga madaxa banaan ee dastuurka ay sheegeen in heshiisyadii ay hore u gaareen madaxda golaha wadashiga qaranka ay u bedeleen luqad dastuuri ah si loo meel mariyo xogtan oo faahfaahsan waxaa soo koobaya Axmed Dirir Nuur kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyay noqol ka mid ah dastuurka ku meel gaarka ee dalka taas oo baarlamaanku dood adag ay ka yeelanayaan kadib akhrinta noqolka ayaa loo qaybiyay labada golaha si ay u akhriyaan kadibna ay dood adag ay kaga yeeshaan ugu horeyn gudiga la socodka dastuurka ayaa laga dhageystay akhrinta soo jeedinta wax ka bedelka nuqulka oo ay soo diyaariyeen gudiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo wax ka bedelka dastuurka ku meel gaarka ee dalka waa kan gudoomiyaha golaha shacabka Sheikhaadan Maxamed Nuur Aadan Madobe oo kulanka maanta faahfaahin ka bixinaya nuqulka waxa uu yahay iyo sida dastuurka qodob qodob loogu gudagalayo lixdimeeyada kadib amaanta maartay baarlamaanka waa horyaalo ayaan ku guuleysanay inaan hab raayis ansaxino haddan asigana horyaalo meeshaas waxaa yaala marka masiirka ummadda Soomaaliyeed ba yaala walaalyaal taas baan rabaa inaan idinku baraarujiyo aan ma aragtay yacni marna la dhaliilsanin shan saac la iska tagayaa waqtigii la rabaa la tagayaa inaan iska dhaafno aan u guntuno waajibaadkana horyaalo waad ogtihiin Soomaa soo socdaa marka yacni qodob qodob yaa la rabaa in loo fiiriyo yacni afti dadweyne ma ahayn haddii mar aan dhammayno yacni baarlamaanka dastuurku wuxuu ka baxayaa ku meel gaalmadu ka baxayaa dadkii waajibaadkaas lagu aaminay baanu nahay isilqaankaas aan samayno walaalyaal maanta arrintaas ma aragtay maanta waad ogtihiin doonta waxay noqonaysaa ma aha maalintii codadka la dhiibanayay waa sida ma aragtay habraacan aan saxiinay qoraayo marxaladii koowaad maadaama ay tahay sida ma aragtay qodobka saddexaad faqridiisa koowaad xarafka a iyo b maartay si taa waafaqsan baan doonta in noqon doonta marka ayaga maanta maanta iska leh waxay la mid tahay akhrinta koowaad hindise shicireed marka la keeno waxaa akhrin jiray waad ogtihiin wasiirka akhrin jiray wasiirka markuu akhriyo mabaadi guuda wax laga weydin jiray doodka lama gali jirin gudiga lagu wareejin jiray maanta marxaladda nooci waa ka bedelan tahay waa dastuur gudiga marka akhrinaya markii la dhageysto mabaadi guud wax laga weydiiyo gudiga lagu isla gudigiya lagu wareejinayaa marxaladda labaada marku ay noo noqon doontaa midda dood adag bilaabanayso saasna maaragtay habraayid ihraabag si fiican ugu faa'iidaysta habraankan yaa horyaalo marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin gudoomiyaha gudiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ku meel gaarka ah xildhibaan Xuseen Iidow ayaa faahfaahin ka bixiyay dastuurkan caqabadihii uu soo maray iyo dowladihiisa ka dambeeyay iyo sidoo kale maanta uu sheegay inuu taagan yahay heer gabagaba ah isla markaana dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya ay gudagalaan sidii wax ka bedel loogu sameyn lahaa markii ay farsamo ahaan uga soo shaqeeyeen gudiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayay u soo gudbiyeen gudiga la socodka hirgelinta dastuurka guddiga aan hoggaaminayo waa xildhibaanadii aad u doorateen inay idin hor keenaan soo jeedimaha lagu dhammaystirayo dastuurka mudane guddoomiye mudanayaasha sharafta leh waxaan halkan uga mahadcelinayaa
baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee nagu aaminay waxaan halkaan uga mahadcelinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee inagu aaminay inaannu daadihino geeddi-socodka dastuurka dib u eegista dastuurka oo uu xil saaran yahay si waafaqsan qodobka 63-aad 71-aad iyo cutubka 15-aad ee dastuurka ku meelgaarka waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa xubnaha guddiga la socodka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan iyo howlwadeenadooda oo u soo dhabar adeegay inay kamira dhalinta cutubka 1-4 ee aan halkan ku soo gudbinayna maanta sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya geeddi-socodka dib u eegista dastuurka dalkeennu wuxuu soo maray marxaladahaas dheer ee aan ka soo sheekaynay wuxuu marayaa xilli ay jirto fursad aada u sarreysa maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee la horkeeno baarlamaanka federaalka Soomaaliya geeddi-socodkaas dheer oo soconayay muddo-xileedka 3 dowladood ugu dambeyn guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ku meelgaarka ah ayaa sheegay in heshiis waliba oo madasha wadatashiga ay gaaraan ay u beddelayaan luuqad dastuuriga sida uu sheegay mudane guddoomiye mudanayaal waxaa ka beddelka cutubyada 1-4 waxaa loo maray habraaca ay tilmaamayaan qodobada 133-aad 134-aad ee dastuurka iyadoona saldhig looga dhigay 1 warbixinadii iyo soo jeedimihii dib u eegista dastuurka muddo-xileedkii baarlamaankii 9-aad iyo baarlamaankii 10-aad 2 heshiisyada siyaasadeed uu gaaray golaha wadatashiga qaran 3 cilmi-baarisyo uu guddiga madax-bannaan ee dib u eegista dastuurka ka sameeyay iyagoo isbarbardhigyo dastuuro kala duwan oo ay leeyihiin dalal ka badan 80 dal golaha wadatashiga qaran wuxuu gaaray heshiisyada siyaasadeed ee kala ah heshiiska hanaanka federaalenta garsoorka uu gaaray December 2022 2 heshiiska asteenta awoodaha hay-adaha dowladda oo la gaaray heshiiska hanaanka doorashooyinka May 2023 heshiiska shidaalka iyo macdanta June 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray habraaca loogu darayo heshiisyada siyaasadeed dib u eegista dastuurka waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobada 63-aad iyo 71-aad ee dastuurka ku meelgaarka oo faraya golaha shacabka iyo aqalka sare inay u raacaan wax ka beddelka dastuurka habraaca ku xusan cutubka 15-aad ee dastuurka ku meelgaarka gaar ahaan qodobada 133-aad 134-aad iyo 136-aad ee dastuurka ku meelgaarka haddaba golaha wadatashiga qaran markuu gaaro go'aanno wax ka beddelka siyaasadda ee wax ka beddelka qodobada dastuurka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka wuxuu u beddelayaa heshiisyada golaha wadatashiga qaran luqad dastuuri ah kadib markuu ka gudoomo guddiga la socodka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee muran siyaasadeed iyo xasarada siyaasadeed oo kala duwan ayaa ka taagan wax ka beddelka dastuurka ku meelgaarka kaasi oo dhex maraya madaxtooyada Soomaaliya oo danaynaysa arrintan iyo sidoo kale mucaaradka dibadjoogka ka ah aafilada Soomaaliya